dalkan jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya waxa uu ku tallaabsaday horumar xawli dheereeyaha tan iyo intii gacanka uu dalka ahaa uu majaraha maamulka u hayay iyada oo sannad waliba marka la xusaayo sannad guurada ka soo wareegtay 22 October markii dalka gacanku ka curtay 1996 laga furo magaalooyinka dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya mashaariic laga hirgeliyey inta u dhaxaysa 2 October haddaba waxaa jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya jaale maxamed siyaad barre ariga uu ka gooyey mashaariic kala duwan oo hirgelintooda ay ku baxday guud ahaan lacag dhan 980 million iyo 800,000 oo shilinka soomaaliga ah oo mashaariicdaasina ay tahay mashaariicda laga hirgeliyey caasimadda dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya ee magaalada muqdisho furitaanka iyo xadhigga goynta mashaariicdaasi waxaa lagu maamuusayay sannad guurada 16-aad ee ka soo wareegtay markii gacanku uu ka curtay dalka 22 October sannadkii 1996 madaxweynaha siyaad waxaa ku eheliyey intii uu xadhigga uu ka goonayay mashaariicdaasi saaka magaalada tan muqdisho madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah soomaaliya jaale sareeye guud maxamed cali samator madaxweyne ku-xigeenka labaad jaale sareeye gaas xuseen kulmi afraax gudoomiye
dhammaan waad mahadsantiin tibaxdaad kala dhigteen ee dhammaystir eryadiina. dalashadiinu waa tee dunkasho waa liftexa dhawaaqa baaraha It is quite clear, I think, if, for example, your act or attitude is danger to your very existence, it is logic. How can you have a good relation? So we were saying to our friends of the Soviet Union to consider their activities in the area, particularly in Ethiopia. It is posing dangers to the very existence of Somalia. So to think it over, about the whole area, but particularly to the Somali Democratic Republic. In accordance to our informations, the armament that
Ethiopia receives is unnecessary in quality and in quantity, and very dangerous to the area. I said in quantity and in quality because many of them are so sophisticated, which non-African people possess. Neither Arab people, I think, possess such arms. I don't see why such arms given, what aim and object is behind it. I don't understand it. In quantity, it is so huge that we believe it is not necessary. It was up to the Ethiopian regime to settle their problems politically or as they like, mentally oriented, even by their military might or killing as they are accustomed to do. But I don't think that people should come from America or Arab world to fight there. We don't think. What is the need of that? It's a question mark that the history will answer. The aim behind it. mudane madaxweyne ee maalmahan soo dhaafnay waxa aad ka qayb qaadatay shirki uu horeeyay ee madaxweynayaasha dalalka ku buhoobay ururka IGAD ee ururxoobaha qaarada Afrika in ururkaasi abuuritaankiisu ama hawshiisu hawlqabadnimadiisu inteebay adiga kugu muuqataa inay rajadeedu xaqiiqadii waxay ahayd ra'yi aad u wanaagsan in wadamada geeska Afrika ku yaalla ay isu yimaadaan iyadoo danahoodana ay ka wada hadlaan. Haddana shirka noocaas oo kaleeta ahaa wuxuu waxtar ka noqonaya sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka la soo gudboonaaday muddooyinkan dambeeto Afrika, khaasa geeska Afrika amaba qorax u dhaca Afrika haddii la eego oo abaaraha iyo nabaad guurka ah si fiican buuna u dhacay. Waxaana shaki iiga jirin haddii si fiican loo wada shaqeeyo in ay dhibaatooyin badan oo dabiici ahaana faydi doonto, isla markaasna si dadban ay uga qayb geli doonto is-afgaradka iyo wax wada qabsiga ama siyaasiga ah ama muxuu ahaa dhaqanka ah ama dhaqaalaha. In mudane madaxweyne muddadii aad joogtay dalka ama kulankaas uu socday, waxaa kaloo aad kulanteen hogaamiyaha dalka Ethiopia Mengistu Haile Mariam. Maxay ahayd kulankaas ujeedadiisu, halkeebaysa gaarsiisaneen wadahadaladaas? Arrinta Soomaaliya iyo Ethiopia dhexdiilay oo ah arrin duq ah oo boqolaal sano soo socotay, dhibaato fara badanna u abuurtay shucuubta Ethiopia iyo Soomaaliya, khasaare badan oo la timid, waalla wixii faa'iido ahaa oo bini aadamku ay ku habooneed inuu iska helana gafsiisay. Aniga iyo madaxweynaha dalka Ethiopia wadahadalkanagii halkaa ayuu ka bilowday ilaa meesha fog, kadibna heshiisku wuxuu ahaa in guddi la qabto, guddigaasuna uu soo baaro sababaha dhibaatooyinkaas boqolaalka sano jiray asalkoodii sidii looga bixi lahaana ama daawo loogu heli lahaana laysla dooro. Waxaan rajaynayaa inta labada dowladood madaxdoodu, madaxda hadda madaxweyneyaalka keliya kuma waday, madaxdu waa badan tahay, ay u wada arkaan dhibaatadaas taaganta daawo u doonkeeda, isla markaasna labada shacbina ay u fahmaan dhibaatooyinka faraha badnaa oo ay soo mareen inay habboon tahay mar haddii laguna daalay ayna duqoobeen in xal loo helo. Waxaanse aada u rajaynayaa anoo huba barbarka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed niyasamiyo inay jirto xagga walaalahana Ethiopiana inay u gartaan sidoo kaleeto dhibaatada faa'iido daradeeda iyo
walaalnimada iyo wax wada qabsiga faa'iidadooda sidoo kale iyaguna inoo gartaan. Anaga ku kalsoon chairman Mengistu Xayra Maryan inuu kolleyba ay iga muuqatay niyasani. Ururka aasaaskiisa lagu sameeyay magaalada Jabuuti ee isugu yimaadeen madaxweynayaasha dalalka Afrikada Bari, sidoo kale waxay nasiib u yeelatay inay sida Jabuuti ay noqoto xaruntii ururkaasi. Waxaanu jeclaan lahayn, jeclaa madaxweyne, bal inaad faallo gaaban naga siisid arrintaas iyadaa ururku sida u dhaqmi doono iyo heshiiskiisa. Ururka IGAD maaha wax shalay un badcamay, saad ogtihiin dhowr sannood waa lala mirmiriyey. Kolkii aan arrinta soo dhex galay waxaan nidhi bal arrintan waa kan dhibaatooyin badan la sheegayo, biyo la'aan, daaq la'aan, xanuun biray, bal haddaan les shiki qabo hareeryaha, bal adiduku isku daydaan annagoo hadda itaalkayga og oo itaalkaygu aanu iska weynin oo kolka waxaan nidhi xin looma xoolo yare waa inaad arrintaa fulisaan. Madaxweyneyaasha kulkan casuumad u dirnayna waxaan ugu mahadnaqayaa horta inay gebigooduba raalli ay ka noqdeen oy si wanaagsan u yimaadeen, si daacada, si furfuran, si farcoon oo hadalkaana meel la dhigay. Meel dhigistaana kama ay dhigna
in halkaa lagu joojiyo oo meeshu una noqoto sida dhulka qaarkood meel lagu haasaa oo inaan waxba ka soo bixin oo inaan waxba ka soconin annagu hadaanu Jabuutina hadaanu wax ka soconin maanu wadi karo halka magac bilaash ma rabno in kolka waxaan filayaa in gudidiinto la aasaasay ka shaqeynaya xafiiskaas in wadoogtihiin ninka secretary general loo cayinay ninkaasoo asli ahaan Ethiopiana in anigase ma qabo inuu Ethiopiana ahaan ku shaqeyn doono waxaan qabaa inuu nin fonctionnaire aho igaadka shaqulkiisu uu yahay ahaada intaan haynaano ku saasaanu ku wadayna wixii naga dambeeyayna saasi ku wadi doonaan waa inuu ahaadaa xor waa inuu isku dumiyaa oo isku duwaa wixii asluub laga doonayo oo dhan wixii gargaaran siinayna anagu diyaar baan nahay in madaxweynayaasha mantaqadaana waxa la doonayaa inay meel ay joogaanba ahamiyad weyn saaraan in ahamiyad bay leedahay inuu saaxu bilaash noqdo lama rabo kolka hala fuliyaan leeyahay igaad in danta dalka dadka weeyaan iyadoo aanan la eegin madaxweynuhu laga eegin oo loo eegaa hoosta cusbi ahaan shicib ahaan maxaa dhibaatadiisu ay tahay biyaha ama cudurka kolka waxay halkani ka dhigantahay wax weeyaan meesha lagaga duulo wixii degdega laguna xisaabiyo xisaab dheer kolkay galayso kolka labadaas la isgarab dhigo oo midba si ay u kala run yihiin ay u kala horreeyaan haddana loo kala dejiyo waxaan ku soo dhaafayaa horta bal tii igaad sidaa mudane madaxweyne waxaa kaloo Jabuuti sanadka nasiib u yeelatay inay ku kulmaan madaxweynayaasha labada dal Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo Itoobiya Mingiste Xayla Maryam iyaga oo ka wada hadlay dhibaatada muddada dheer labadaasi dal soo dhex taalay faalla gaabanta arrintan naga siin wallahi annagu haddaanu reer Jabuuti nahay in faan iyo farfarcoon kuma dareen waxaan soo odhan karaynaa salaam bay annaka nagaga waajibtaa labada madaxweyne si ay u dhammeeyaan mashkiladaha dhexdooda taalla oo shicib weynuhuna uga faa'iidaysto oo laga daayaa dadkan in mid boqol lagu ooday in waanu ku teegaraynaa annagu waxay kartid iyada in waxaanu filaynaana inay shicib ahaantood wadan ahaantood jaarnimadooda in annakuna madaqadii ku naallo dhibaata naga soo gaadhaysa in dhibaatooyinkaas la xalilo ayaanu jecla waanu taageerna waxay taalkayaan kama cabsoon karayno waa nagu bilqasab ugu dambeyntii mudane madaxweyne xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hadal naga sii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti in dadka qaarkood haddii uu hoosta ka leeyahay cudur baa u dhexeeya meesha cudur uma dhexeeya caafimaad mooyaan in labada shicib dartoodna ilaaqaadka kuwa maanta se ahna un maahine waanu sii balladhanayna waxyooyin badan oonan dee maanta dabeecad baan u leeyahay horta wixii muuqdo oon sheega mooyaane waxa soo socda inaan siyaasi ahaan ku sheego oon idhaaho waxaasaan qaban doonaa waxa ilaahay ka soo kaya ma odhan karayo waxaasaan qaban doonaa waxaanse ku fakiraynaa in wax la qaban karayo kol haddii caafimaad lahayo oo kartidiina lahayo in la qaban karayo in si daacadana aan isugu soo dhaweyn doona dadka faqad mid baa jirta yaanaan runta lagana cabsoonin lagana xishoonin warooykii balaaya wada ma saacidi karaynana kii dhisma wadan baan doonayaa u gaajaysan waxaan odhanaynaa tafadal hadday walaalka yahay oo Siyaad Barre ay tahay xaggiisa waxaan odhanaynaa tafadal maxaa kugu jira cudur dhismaha hadday noqoto waa tamaam haa sheega dhismadu say ku fiican tahay
in hadiiba uu jeedo anigu naftaydan wuxuu doonayaa oo dumis uma rabaa waa la dumin karaya halkaa bay ku dhammaan karaysaa taa murtideedu maxaa la yidhaahaa shicibkii soomaali kolkaasaa joogta hadda shicibka soomaali waxaa laga rabaa niyad sami annaka in shicibka jabuuti xukuumadda jabuuti madaxweynaheeda waxay u jeedinaysaa shicibka soomaaliyeed salaan kashkeya afkii taliyaha sare ee xoogga dalka jamhuuriyadda jabuuti iyo kii kooxda xarbi waxaa nagu soo wareegtay sharaf weyn oo ah diyaarinta barnaamijka soo dhoweynta martida qiimaha leh ee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya moxamed siyaad barre waxaan jecelahay madaxweyneyaal inaan si kooban idinku soo dhoweeyo barnaamijkan ay soo diyaarisay kooxda xarbi ee xoogga dalka u qaabilsan fidinta dhaqanka iyo hiddaha iyo baraarujinta ummadda barnaamijku waxa uu ka kooban yahay heese soo dhoweyn iyo kuwo waddani iskugu jira geeraarro waxaa dhex taalla u noqon doona sheeko iyo ciyaaro dhaqan iyo hidda waxaan ku gebagabayn doonaa hees taariikha oo horay loo tiriyey waxaan idiin rajaynaynaa inaad waddankani oo ah kiinii labaad aad kala tagtaan aad kala tegi doontaan xasuus mahadha'a waxaa kaloon idiin rajaynaynaa habeen wacan ugu dambayn kooxda xarbi ee xoogga dalka jamhuuriyadda jabuuti waxay idin farayaan inaad ka gaadhsiisaan salaan gacaltooye ummadda soomaaliyeed dhammaanteedba waad mahadsantihiin imakana waxaad arki doontaan kooxdii oo daadihinaysa barnaamijkii iyo madadaaladii ay idinku tala galeen
camilka iyo isku tagga waxa weeye qaybta xaqa inay ka qaadato adduunka maamulka la maamulayo ayaan barkoo kala qaadatay waa loo taliya marba tala la goostaa kusoo firinta marka waxa weeye markii taasu ay nagu jirto afrikaanimo weyno ay nagu jirto haddana waxa ka dhexeeya annagiyo wixii jiiraankanaga sideebaa loo maamulahaya weeye hadal waxay marka taasu nagu dhalinaysaa awalan dad ahaan iyo dowlad ahaan ma aaminsanin dad afrikaana in inta banaatiikh isugu dhiibaan ajnabi ay isku baabaashaanin ma aaminsananno dhiigga afrikaanku intii la dhaqaalayn karona dhaqaalayaan qabna marka duntii soomaaliyeed soomaaliweynna waa joogta marka waxa weeye siyaasadanadu inaanu ku wadno ilaa aakhiri laxda waanan ka gaalinay aad baan ugu kalsoonnahay si sharaf leh oo dawaa'ilkaas dalalkii soomaaliyeed qaarkood haysta iyadana aan ceeb ku ahayn annagana aan dili nagu ahayn inaanu wax u qaybsanno wax naga dhexeeya oo aanu ka gaarno caqligu inuu taliyo intii qorigu
iyo ninka ajnabiga oo isticmaalkooda daaqada taagan intay talin lahaayeen caqliga afrikaanku inuu taliyo hasad taliyo markaa inuu ku taliyo mid roon oo ay u ayaan ilmaha soomaaliyeed oo dambe saas baanu annaga ay noogu dhisaanaysan dalalka soomaalida ah oo dadka walaalaheenu dardkeennu ay haystaan waxaan iyada ka leeyahay waxaad si fiican uga warqabtaan oo xogogaalad u tihiin dagaalada adduunka ka dhici jiray oo haddii laga tilmaamo la dhihi karo dagaalkii labaad oo ay iskaga hor yimaadeen faashigii iyo hitler laba xuruq laba qolo oo isaga soo horjeeday cadaalad in u dirinaysa iyo in cadaalad darro ku dirinaysa oo doonaysa inay ummadda adduunka aqoonsato markaa waxaa adkaaday cadaaladii oo faashigii hitler musoliini iyo xulufadiisii waad wadaydeen 1940-kii afka ayaa ciidda loo daray in dalkanaga nabad ka dhacdo in dadka ummadda soomaaliyeed oo meelaha kala duwan degan waqooyi galbeed koonfur iyagoo walaala inay isku soo noqdaan inay heshiis dhexdooda ka dhaco inay walaaltinimadii iyo cadaaladii iyo hiddihii iyo dhaqankii fiicnaa oo naga dhexeeyey aanu isugu nimaadno waxaa waajib ku ah ummadda soomaaliyeed inay heshiiyaan oo dinta wax ku kala dhex jiraan ay heshiiyaan heshiiskaasna hormood ay u noqdaan ururada soomaaliyeed ee dalka ka jira waxay goosteen in shir weyne laysugu yimaado shir weynahaasna uu ka dhaco dalka gudihiisa halkaas markii laysugu yimaado oo ururada ay isugu yimaadaan in dawlad loo wada dhan yahay la dhiso dawlad loo wada dhan yahay inayna dhisan